sidoo todobaadkii hore ee shirka golaha wasiirada Puntland isfaham laga gaaray in shirkadda isgaarsiinta Golis logo nu yeelo adeega fiber optic oo aan shirkad kale la keeni karin Puntland, ayaa xildhibaan Shire Saciid Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland baa ka soo saaray islamarkaana wax laga xulmaado ku tilmaamay in shirkadda Golis gooni loo yeelo adeegaas. Arrinkan oo meel ku dhac ku ah xorriyadda ganacsiga sharcada islaamka qabtan ka bacdina dastuurka qodobka 49aad iyo qodobka 50aad ba waxay qeexayaan ganacsigu inuu yahay xor soomaaliya oo dhan inuu xor yahay ajnabiga muslim iyo gaalo dhammaan inay hormaal gashan karaan waddanka soomaaliya khaas anagu waxaa jirta shirkadda Golis oo ah shirkad ka tirsan laga leeyahay xoogeeda koonfurta ana kasoo jeeda adeeg badan iyo khadamaad badan lagu haysa bulshada reer Puntland. Waxaana soo gaartay in golaha wasiiradu khamiista hore ay soo jeediyeen go-aana in loo xiro fiber optic-ga kaybalka iyada keliya ayaa badaa loo ogol yahay arintaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bulshada aanu matalo mana taqaana xamuusoodka aanu nahay inaan arrintaadani ugu jirin ganacsiguna ku yahay xor. Shirkadaha hadda jooga iyo kuwa iman doonana ay ku sinan yihiin inay wada maal gashadaan waddankan, bal ajnabigana aan ku baaqin muslin iyo gaalo cid kastaba ha ahaatee inay maal gashadaan. Sidaas oo kale madaxweynaha Puntland oo nin aqoonyahana oo mataqaana dhaqaalaha soo bartay in badan wuxuu markuu waddamada dibadda tago ama uu soo kordhiyo dalka keenay in la maal gasho hal shirkada in la yidhaahdo waxaa loo xiraya fiber optic. Marka waxaan ku baaqaynaa shirkadaha kuwa hadda jooga oo sida Somtel oo kale, Omtel oo hadda shirkad amaliyaha soo wado, Riftin oo yana soo wado mid kale, kulli inay xor yihiin maalna gashan karaan. Cid si khaasa loogu xiri karaan aysan jirin. Lama oran karo ganacsiga reer hebel halkan kama ganacsan karaan ama shaqsi hebel ma iman karo ilaa qof dembi galay oo isugu mataqaana si gaari loo suleeliya maaha. Waxaa jira shirkada dabcada in xagga ay Somaliland ka furato amaba ay samayso fiber, hase ahaatee gabaray iyo deegaanada Somaliland loo diiday. Taas beddelkeeda in xukuumaddu iyo shirkaddu iyada taa ka duulisa inay qayb ka tahay ma laga yaabaa arrintaas ay Puntland u diidayso? Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeye arrintan waa runtaa waa lasla soo qaaday golaha wasiirada qaraar kaybalka Golis oo laga soo celiyey mataqaana Gambara. Annagu Puntland baan nahay ay kaybalka soo celiyeen Somaliland. Waa nima Soomaaliba tiidan. Shacabka Soomaaliland waa walaalahayo, waa dad nala mid ah, waa dad mataqaana wax dhiba naga dhexayn. Laakiin mataqaana anagu waxbad hoos u ridimeyno. Waxa weye waa gobolnimo dirireyna. Kaybalada iyo ganacsiyada iyo bulshada isu gooshaysana waxa weye ma dhexgelayno. Axmed Shaam, Home Cable TV, Garow.